siyaayaha wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa furay la tashi ku aadan xeer nidaamiyaha dhaqangelinta sharciga shirkadaha. Cabdullaahi Cali Xasan, wasiirka ganacsiga, ayaa sheegay in xeerkani uu soo maray heerar kala duwan ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in sharcigani suurtagelinayo xakamaynta shirkadaha gudaha dalka iyo kuwa dibaddaba. Runtii, sharciga shirkadaha wuxuu ka mid yahay shuruucda ugu muhiimsan dalka, ama muxuu ahaa kuwa madaniga ah. Sharcigan baahi weyn ayaa loo qabay, wuxuuna soo maray sidaad la socotaan dhammaantiin marxalado kala duwan. Runtii muddo dheer oo 2 sano ku dhowaada ayay nagu qaadatay sharcigan inuu noqdo sharci. Wuxuu soo maray marxalado aad u kala duwan, iyadoo doodo badan laga galay, wadatashi ballaaran hore looga sameeyey, laga bilaabo markii golaha wasiirada la marsiiyey ilaa golaha shacabka, ilaa muxuu ahaa la gaarsiiyey aqalka sare, ka bacdina xataa muxuu ahaa wadatashi aan u tagnay la yeelanay maamul goboleedyada, kadibna haddana dib loogu soo celiyey aqalka sare iyo muxuu ahaa golaha shacabka. Ugu dambeyn, nasiib wanaag, waxaa sharcigu uu meel mar noqday bishii December 2019. Runtii, sharcigan baahi weyn ayaa runtii loo dalkeena uu qabay, sababtoo Soomaaliya maanta waxay ku dhisan tahay, ama ganacsigeedu uu ku dhisan yahay muxuu ahaa private sectorka, ama muxuu ahaa ganacsiga gaarka loo leeyahay. Marka waxaa si waddankeenu uu u helo maalgelin, ama ganacsiga loo fududeeyo, ama dadka Soomaalida iyo kuwa ajaanibta ah intuba ay ugu dhiiradaan inay dalkan maal gashadaan, oo kalsooni lagu abuuro in maalgashayaasha shisheeyaha iyo kuwa waddaniga ah intuba ay ku dhiiradaan inay dalka maalgashi ku sameeyaan, ayaa waxaa laga maarmaan noqotay in sharcigan la sameeyo, kaasoon u aragnay inuu fududeynayo diiwaangelinta iyo muxuu ahaa iyo maamulka shirkadaha madaniga ah, waddaniga ah, iyo kuwa ajnabiga intaba. Runtii, sharcigan markii la sameeyey, wixii ka dambeeyey wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyadoo kaashanaysa hay-adda IFC iyo xafiiska garyaqaanada Muqdisho, waxaa juhdi weyn la geliyey sidii sharciga runtii loo dhaqangeli lahaa. Si loo dhaqangeliyo, waxaa runtii laga shaqeeyey xeer nidaamiyaha maanta hortiina yaal, kaasoo muddo runtii dheer nagu qaatay. Maxamuud Aacad, Raadiyaha Telefishinka City, Muqdisho.